السلام عليكم. waxaa jira saddex qolo oo caqabad ku ah inay Soomaaliya gaarto xasilooni siyaasadeed dibna loo soo celiyo qarankii dumay. saddexdaas qolo in muddo ahba dib ayay ku wadeen dalka Soomaaliya, laakiin waxaad moodaa nasiib wanaag in hadda la fahmay. marna haddii la fahmo halka ay mushkiladu ka jirto, waxaa fududaanaysa in xalka la helo. yaani hadalka idinku badinay qolada koowaad waa dadka ayagu ka macaasha fawdada iyo dowlad la'aanta. waa dad ayagu hadda maanta muunfadoodu ay maraq ku jirto. dadkaasu ma ogola inuu dhaco isbeddel. waxay ka baqayaan inuu yimaado isla xisaabtan ama ay waayaanba waxa ay hadda haystaan. qolada labaad waa dad ayaguna narratiifka qabiilka u dhiga nugul oo aan garanayn waxaan qabiil ahayn. dadkaasu waxay ku dhex jiraan mar walba waxa loo yaqaana dawaarka ama roundaboutka, waa halka ay baabuurtu ay uga gooshaan waddooyinka kale. iga raalli ahaad, af Soomaali kuma aqaano, laakiin waa halka ay baabuurtu sidaas u maraan marka ay doonayaan waddooyin kale uga baxaan. haddii aan si kale u dhigo, dadkaasu waxay ku jiraan waxa loo yaqaano macsara shiidow. erayga waxaa iskale ama bixiyey walaashay Aamina Maxamed. macsara shiidow, haddii aan u fahfaahiyo dadka aan si fiican u garanayn, macsarada waxaa lagu shiidaa rati. ratigaas wuxuu samaynayaa maantana wuxuu ku wareegsanayaa mashiin macsarada shiiday. marka si uusan u wareerin waxaa laga duubaa indhaha. marka maanta dhan wuxuu ku wareegsanaa isku halkii meel, laakiin isagu wuxuu moodaa inuu socdo. dadkaana waa sidaasoo kale. xilli ilaahay keena waxay ku jiraan iska daba wareegaas, macsara shiidowgaas ay ku jiraan. hadduu madaxweyne kasii yimaado ama bare minister kasii yimaado ama qolo kasta timaado, waxay leeyihiin waa ree hebel, waa ina hebel, waa ina heblaayo, anagaana loo socdaa, xaggaad baa loo socdaa, macnaha ayagu meel uma socdaan. qolada saddexaad waa qolada diinta ku mirgatay. waa qolada diinta khaladka u fahmay oo ku cibaadaysta qarbudaada iyo daadinta dhiigga. saddexdaas qolo waxaa jirta xilliyo ay isku maslaxad yihiin. markay dareemaan kulligood khatar guud, markay dareemaan in dowlad Soomaaliyeed ay soo dhowdahay, waa isku maslaxad. waxay ka siman yihiin in dowladda laga hortago, in la carqaladeeyo, in fowdada dib loogu laabto. si marka looga gudbo, waxaa loo baahan yahay bulshadu inay midowdo, bulshada iyo dowladdu inay midoobaan. waa waddada kaliya oo u furan Soomaalida haddii ay rabaan inay ka baxaan xaaladda cakirno ay ku jiraan. haddii aan idin siiyo mithaal, 15 July sanadkii tegey, waad la socotaan dalka Turkiga waxa ka dhaca Afgembi. Afgembigu saacadihii ugu horreeyay waa guuleystay, laakiin madaxweynihii ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu dadka kala hadlay Skype. markaasu wuxuu yidhi dalkiina ka badbaadsada nimanka Afgembiyaasha ah. maxaa dhacay? saacada gudahood malaayiin qof ayaa kusoo daadatay. nimankii dabaabaadka watay waxaa lagu khasbay inay ka kala cararaan magaalooyinka, waana la soo qaqabtay. dadka sidaa wax fashiliya madaxweynaha ma ah, ra-iisul wasaarana ma ah, ma awoodaan. laakiin dadka dalka iskalow haddii ayagu ay dantooda yaqaanaan oo ay dowladdooda ilaashanayaan, cid wax ka qaadi karta ma jirto. marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida loogu sheekey, haddii lagaga sheekey jiray maalintaa dhalatay ilaa maanta, hawiyii halkan ka cararay, daarood baa halkan ka booday, isaaq baa halkan maray, iyo waxyaaba aan loo joogin oo aan micno iyo qiimo toona lahaynin. maanta waxaad awooddaa Soomaaliyada aad rabto inaad gacmahaaga ku dhaliso, Soomaaliyada aad jeceshahay inaad ku noolaato, Soomaaliyada aad rabto inaad caruurtaada uga tagto oo ay kaa dhaxlaan, maanta adiga ay gacantaada ku jirtaa. waa awooddaa inaan samayno, waana samayn doonaa. marka waxaan dhihi lahaa qof walbo Soomaaliya, fadlan gacan ka geyso taabagelinta Soomaaliyada cusub. waxaa naga xiga waqti, waxa dhanna waa dhammaanayaan. marka dadkuna ha la midoobo, guntigan ha loo dhuuqsado sidii loo midayn lahaa Soomaalida, loogana xiroobi lahaa qabiilka iyo ka shaqaynta waxyaabaha qaran dumiska ah. adigoo heli kara inaad Soomaali midayso oo Soomaali walaalayso oo aad qaranka Soomaaliya soo celintiisa gacan ka geysato, maxaa kugu wata kala qaybinteeda? waa idin salaamayaa.